qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag iyo masuuliyiinta gobolka ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabada iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum gaashaanle sare Cismaan Cabdullaahi Siciid oo ahaa hoggaanka isaadka ee ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa Ilaahay weynna ilayhi raji'uun Ilaahay weynna ilayhi raji'uun waxaan halkan tacsi uga direynaa gaashaanle sare Cismaan Cabdullaahi Siciid hoggaankii saadka ee ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu biqeelo xisaab jannada al-Firdaws uu ku geliyo naxariistiisa uu ku geliyo dhammaan ciidamada qaranka ee uu ka baxayna waxaanu leenahay samri baan inuu Ilaahay ka siiyo awl khayr qabaan ugu bedelo dhammaan ehelkiisii uu ka tagay ugu horreeyaan caruurtiisii iyo xaasaskiisii in iyagana samri iman ilaahay uu ka siiyo ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isagaa raxmadiisu waasac tahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisiisa u waasiciyo halkan taxsi tirayaal uga diraynaa anagoo ahaa saraakiistii qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka allahu naxariisee gaashaanle sare Cismaan Cabdullaahi Siciid hoggaankii saadka ee ciidanka qaranka kaasoo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaanu leenahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo anigu muddo badan baan maqinay runtii waanu ismaqinay marxuumka waa marxuum wanaagsan weeye oo xaq ilaahay iyo xaq bini aadamba laga nabadgalay oo aad u fiican buu maartay naxariisii jannaha ka waraabiyo waxaan taxsi u dirayaa ciidankii qaranka ee uu ka baxay ilaahay ha u naxariistee marxuum Cismaan Cabdullaahi Siciid oo ahaa hoggaantii saasta ciidanka qaranka waxaanu nahay qaybtii gaar ahaan anigu waxaan tu tacsiinayaa waxaan ahay waaxdii saasta qaybta waxaan u tacsiinayaa eheladiisii caruurtiisii xaastiisii ciidan qaran dhammaan saaxiibadii gaar ahaan dhammaan ciidanta saasta qaran ilaahay waxaanu baryaynaa inuu ta waraabiyo firdowsa naxariistiisa Cabdiraxmaan Axmed Isar Star TV magaalada Ceergaabo.